ardayda fasalada form 4-ka dugsiga sare dayaxa ee magaalada Ceergaabo ayaa xaflad ay ku sii sagootiyeen dugsigooda isla markaasina ugu sii diyaar garoobayaan imtixaanka shahaadiga ee sanadkan ka qabsoomi doona Soomaaliland ku qabtay barxadda dugsiga sare dayaxa ee magaalada Ceergaabo xafladdan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxa ka soo qayb galay maayirka degmada Ceergaabo gudoonka bahda waxbarashada gobolka xildhibaano isuduwayaal culimowdiin aqoonyahan madaxda jaamacadaha gobolka Sanaag maamulka iyo macallimiin dayaxa secondary school ganacsato arday iyo waalidiinta ardaydaasi ugu horeynba waxa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee dayaxa secondary school Faarax Maxamed Axmed waxana uu ka xog waramay muddada uu iskuulkani soo jiray iyo baahiyaha iskuulkaasi dayaxa secondary school waxa uu ka mid yahay dugsiyada ku yaalla waxa weeye degmada Ceergaabo waxana lagu tiriyaa inuu yahay waxa weeye dugsiyada ugu cadcad haday noqoto waxa weeye dhanka waxbarashada haday noqoto dhanka tayada dugsiga waxa la aasaasay waxa weeye 2012kii dugsiga waxa dhigtaa tirada ardayda dhigataa waxa weeye 207 arday oo ka kooban fasalada koowaad, fasalada labaad, fasalka saddexaad iyo fasalka afraad. Dugsiga waxa ka hawlgala macallimiin tiradoodu tahay 13 macallin oo runtii ah macallimiin aqoonyahanaa oo dhammaantood waxa weeye heer jaamacadeed ah. Ujeeddada aan u qabanay xafladan haddaan u soo noqdo waxa weeye sidaad aragtaanba waxa weeye waa sagootin lagu sagootinayo dufcaddii labaad ee ka qalin jabinaysa dugsiga dayaxa secondary school. Ugu horeyn ardayda qalin jabinaysa waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala dadaalkii waxbarasho ay soo wadeen uu Ilaahay subxaana wa tacaala uga midho dhaliyo. Qaar ka mid ah ardayda dugsiga sare dayaxa ee magaalada Ceergaabo ayaa halkaasi ku soo bandhigay waxyaalihii ay ka barteen dugsigaasi. Rikoor cusub oo gobolku aanu hore u gaadhin insha Allah ayaan rajaynaynaa. Waxaan kale oo rajaynaynaa dhammaan iskuulkani inuu noqon doono iskuulada magaalada kuwa ugu horeeya. The 5 important life lessons that we learn in schools. School days are the best days in our life and the happiest days ever. Sidoo kalena waxa halkaasi ka hadlay xubno isugu jira culimowdiin aqoonyahanno ganacsato qaar ka mid ah aasaasayaashii dugsigan iyo sidoo kale mas'uuliyiinta jaamacadaha Sanaag Golis iyo East Africa kuwaasi oo ardayda ugu baaqay inay ku soo biiraan jaamacadaha gobolka. Waxaan marka hore idinku ducaynayaa in Ilaahay qof walba muraadkiisa u sahlo idiina sahlo imtixaanka gelisan imtixaanku waa wax adag. Waxaan leeyahay runtii aniga iyo dadka kaleba dadaalku intaa kuma dhammaanin, waynu sii wada doonaa insha Allah wixii aynu marba isdhaanayn isku tari karno. Kadib dugsigan dayaxa wuxuu sitaa magac guun ah oo waxbarashada iyo tacliinta marka la yidhaahdo aad iyo aad qiimo weyn ugu fadhiya. Ardaydu markay dugsiga sare ku jirto amaba kasii baxayso, waa xilliyada ay talada badan iyo jihaynta badan iyo dadaalka badan ugu baahida badan yihiin. Waayo wuxuu qayb ahaan dhammaystay qofku waxbarashadiisii. Haddeed waalidiinta iyo bulshada kalena waxaan ka rabnaa inay qalabaynta iskuulka isha nagula hayaan oo kolley maanta halka wuxuun kuraas ah 100 kursiyin meeshan iyo 100 koodi miis lagaga dhawaaqo. Maayirka degmada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag Aniis Saalax Xaaji Xasan ayaa iyaguna halkaasi uga duceeyay ardayda sanadkan u fadhiisan doonta imtixaanka shahaadiga. Iyadoo maartay waxaa soo arday ku jira dugsiyadeena, waxaan khasaba waan idinku boorinaynaa inaad jaamacadaha inaynan Ceergaabaha afartaas oo arujisay waa diiwaan gashayna wasaaraddeeda. Afartaa jaamacadoodba inaad gashaan. Waxay noo sheegeen 207 arday inay gacanta ku hayaan. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinku daro miisaanka xasanaadka. Dadaalku calaamadaha dadaalku wey. La sheegay calan leh inuu hawl badan ka galay iskuulkan, dhulka bixiyey, dhismaha bixiyey, halkii uu ka soo saaray Ilaahay wax khayr leh ha ugu bedel. Waxaan qiraya intii gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada uu gacanta ku qabtay Aniis Saalax Xaaji Xasan inay in badan tacliinta sare u kacday ayaan qiraya. Khilaaf joogta oo jiray oo ugu badnaa secondary school Xaaji Aadan oo ugu dhib badnaa in arrintaasi laga faraxshay oo arrintaasi uu ku guuleystay inuu ka dhaliyo
نبض جبجبد هنا أرضي ضف الصلاة أفراد دكسي قد ضيع حي سكندري سكول أي شهادة إن شرف يولي بهذه يد قدون سيي مسؤولين تدقم ده وحبر شظا يصدوا كلام مامل كي معلمين تدكسي قد ضيعها صدوا كلام غير كم إذا أرضي ده سيا مامل كدكسي قاسي قدون سيي شهادة ين عبد الرحمن أحمد إلسر